Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aad baan salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantii meel kasta aad joogtiin, haweeye waa idaacaddii waalida wadacaba kula socotaan xafiis meel ku yaalaan garan laanay ugada dhaxaa. Bartan waxaanu ka wadnaa cambaareen baan barta ka sheegayaa, cambaareen aad iyo aad weyn baan barta ka soo jeedinayaa. Shaagir ciise aad baa ku salaama. Shaagir ciise hunnuhnu hadal maaha hunnuhnu. Aad baa ku salaamay sawir gaaga inaad soo dhawo qurxay dhammaantiin aad baa salaamay. Waxaan wadaa maanta ma caawa cambaareen aan yareen baan wadaa. Cambaareentaas oon ku cambaareynayo dowladda uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haddaanu nahay qabaa'ilada ama qabiilka kusoo jeeda Boqor Burmudow oo tolkii ee Facebook isticmaala, mudane madaxweyne waanu qaadanay dadkuna liinta jeela ku cabaan. Uma garan maayo jeelkaaga liinta laga helay, turcanan isma yaalla madaxweyne, darar bucana de liinta macabinaba. Mudane madaxweyne jeelkan laisku baadha maxaqba. Mudane madaxweyne jeelkan laisku baadha maxaqba. Saana madaxweyne nolol maaha. Waxaanu aqbalaynana maaha haddaanu nahay inagu beesha Boqor Burmudow ee Facebook qaabilsan. War waad la socota. Mudane madaxweyne waxaa ka maqan boqorka, waxaa ka maqan laba shuul oo dahaba, fargal dahaba, dheg dahaba, sharabaad dahaba, hal sharabaad, laba sharabaad ma, hal sharabaad oo dahaba ayaa boqorka ka maqan ummadda Soomaaliyeed. Saana waa tuuganimo in la isbaadho oo boqorkii inta la soo wanjaro meel inta la keeno la baadho hantidiisii la gurto. Waxaanu yeelayna maaha habeen la yeeli mayno, maalin la yeeli mayno. Waradowada la socotaan. Astaghfirullah. Waarka wadi. Barta waanu ku cambaareen, aanu direynaa dhalinyarta Haberloof ee joogtada Faransiiska ee waliba degan magaalada Ooshey. Magaalada Ooshey, dhalinyarta degan war Haruco, war Reer Jaacwaal. Waxaanu idin soo direynaa, hawada idin soo marinaynaa war Reer Jaacwaal. Waraaq from Bane hawada idin soo marinayaa. Gentleman ninka la yidhaaho ee khaniiska ee beesha ceebeeyey Haberloof dhisaaswi urduwi urduwi ninkaasu alla toogto alla dulo alla dulo right now alla kaco reer Jaacwaal miyi kacay imika right now ninkaa qoortiisa wayn lay keeno, qoortiisa wayn lay keeno, urduwi qisaas wayn lagu qaadaa, urduwi ninkaas wayn la toogto. Badaxa laga tugto walaa ducaa waa noolaaday brutolada ninkaas yuu noolaan canda weyne jantan mala canda weyne yuu noolaan ninkaasu yuu noolaan. Dadkao dhan caana ay ka cabaan baa la yidhi qadaad weynta waxay sameeyeen markay markanu ninkaa meel kasta aanu kaga soo hadhnay habar bay guuriyeen qadaad weyntu. Annagu gabadha u qaba waxaan ka sheegaynaa ma jirto gabadh Soomaaliyeed, laakiin gabadhaas way soo hunguuday, waad soo hunguuday. Ninkan waxba ma dubeeyo, ninkan isagaa la dubeeyey anaadero orod labadiinaba dacidi dubeeye doonta aroos maaha inaad aroos ninka iyo kuri waxba dubeeya ninkan. Ninkan ilaa la dubeeyo maana yar waxba ma qaato isagu, ilaa lagu dhufta maarita marka horta isaga maahan ninkan waxba ma qaataba waa maqnuud weeye. Naasiisu dinta laleeyin madaara gabadhu gurisabeed isaga dekanaasa waaweyne. Aan ku socdo arrinkii boqortooyada, arrinkan ku socda Boqor Burmudow, dadka marka la xidho jeelka lagu xidho suunka iyo kabaha la iskugu xidhaa. Markii hore way noo qariyeen dowladdan xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi uu noo qariyey, waxay dhaheen boqorka suunkiisa meel gooni aan u dhigaynaa maadaama boqorka suun gooni uu sito. Suunkiiba waxa la cararay baa la yidhi, taliyiiba la cararayba suunkii, taliyiiba imigu xujoogaaba lagu leeyiiba Itoobiya sii socdaaba taliyiiba. Waxaanu leen aanu ku celcelinayna haddaanu nahay meeshu ka soo jeeda boqor saan war wuxuu rag isku dili jiray muusow raggii la dhabar jibiyo ula horta waxaan adigu xunay horta madaha baa horta ilaahay baan igu dheeriyey warteede
waxa uu istaabay daabki waa weynaa caadiga ah mise kuuli ciyaalka niyooda guurtaniyo waxa uu daabay boqor burbudo sito dadkii soo abaaro ku dhacayaan boqor burbudo bergid oo taabaaro dhaceen waxa weey reerkiisa abaaro laayay wallaah isagoo u kulay meegis daabaan ku sitaa mush macquul waraagra fashayay baa walaal oo salaabiyay isaga dhawow agram saw in agram ismaaro soo dhawow nimaasho ay walaal soo dhawow dhamaantina la soo dhawaado abagor dj war soo gaaki kiina maadeerka ayay isagoo reer magaalada inta kanada tagay dareen miga noqday wallahi gagay ka bukur dj istamaart il maadeer baan nahay xirsigaab irtiisu waa kuwa xirsigaab ka dabanaagay saxabka oo tumo kamid yiin ugu tiqoladoodu waxa weeye isagoo reer magaalada kubada ciyaaro nin weyn oo balaay ka dhacday adigana xataa tobar iyo kubada wada ciyaari jireen kanada ma ninkii lagay nin isagoo yooyo soo noqday dib bood booday ah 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 alis ba yooyo oo yo what's up nigga oo alis ba bood booday ba buraa ku noqday meego dadka la yaabay walaal waxa weeye ku leeyahay isagoo ninkii isagoo caadi yahay naga tagay ya reer buraada ay tahay fiinta markii qabtaan kanada markii qabtaan iyaga sagayr dhiga soo noqday wariga oo reenaad horto odig ilaa uu gursan yahay cid ku yeesho horta mesh ilaa cidna ku yeelan banu malaynaad ere ilaa cidna ku yeelan banu malaynaad ayaa kulli laakiin dadka buraa dhawaan soo galay ku yeelayeen di suldaan waxa qaldi karta suldaan yalka hafad ee burburan sida fiican loo kariyay waxa qaldi doonta anigi ilma hadli kartid anigi ilma hadli kartid habiib habiib oo kula hadli kara waxa rabtay inaan magacaaga bartan ka sheegan ku salaama habiib oo salaam aleekum ku raaho oo reer waan taasun waana ku salaama aad kala wadaa suldaan anada waxa ilaa imaysa bro yalka xafadan ay saahib caadi iska dhig waana ku salaamay caan baan kala dhigay iminka hadhow u tag xajeedaadi ku taada xabiibi maargeysa Ilyas ba ku jiray idaacadiisi FM taalan ku dhintay laga dhigaysanayay wi salaama le barnaamijka salaamaad oo haystaan oo live teede todi qaar badan baa haysta dalayta soo galan barnaamijka da salaama wallaah oo TV u daga buuxsameen asma شرف اسم شرف اي مقعد في عمبه بس اذا تابي حميش حقا عيارتك دايما بريدان دي كوبود بودي اسماء حقا قلدان موبيل كاي جوان هايستان ليف كاي سوتشرا ددك وش هكينا يا منن بريدا ددتها تامنيه دي مو سفر ميش عيارتك دا سكن ني سولا سكن ني سولا ولا سكن ني استاي دوجي ميت ما لينك سما وجي كان انت سينا ما تفطان انت سينا واحد ما لينك سدي وجي بي ليفن ني ودي شكينا وتعال منك شكينا sheekooyin taariikh ah naga sheegayna Siciid Muuse abtigaa soo galay Siciid Muuse abtigaa Siciid Muuse soo galay dhamaantoodna waa salaantaan naasaar dhul qowdiga abti ku soo gudulista qofka ugu horeeya 304 baa ku jiray qofka ugu horeeya ku soo istaag abti markaan igay kala abti ku salaamay Muuse Ismaaciil walaal boqorka waan iska xaraabaysanayna boqorka boqorka igi weeye boqor qaliya bintu abdi Ibrahim aad iyo aad baan ku salaamayaa naadir qaali soo dhawow sharafay waa ku taaganay waa ku taaganay buqortay soo dhawow soo dhawow soo dhawow ahlaam oo ku salaamayo walaal soo dhawada dhabantiin aluspa aid afti oo qaali aluspa ay madkeeshaan boonaa way dhibe si caadi aanu dhibe qoraalkaaga aluspa ay baaba markana hortaagan tahay fiican inaadir wajigaaga ayaan wasi fiican ayaan inaar sagaashi ka baan ka hor taagnaanayaa luuqay soo gal maxaan ku dhibayaa sagaashi ka wada soo taagnaanayna marna xaggaas inuu si jeesayna marna xagga neeti gaga ku dhacday maxaa dhacay waxa ma dhicin adar gudoonay habeen habeen ban ida cadan ka hadla habeen ban ida cadan ka hadla waa FM reer jaamac wal FM ban malaba reer jaamac wal laba lahayn wadaadna male FM na male FM waan waayo meel habeen kreeta reecha awal dil ka dhageysanayo ka hadlayaan ka qoobdeenayaan ka waramayaan baan waayiba liidkina haa raacnaa sheekooyin fiican banaa waydiin hayaa neew qadaad weyn tan khadar oo qadaad weyn iska daar rabaan tiba soo dhawo walaalo rabaan is coming zamzam grud walaalo ku salaamaya zamzam soo dhawo war xoolo nimada la seexo war adigu kaagana shaadka blue gas ito saahib iska soo saahib iska soo xasaahay badan naas naas la saahib lacag badan ku daawanaysa anuu qofka caayo dhana waxaanu haystaa inuu qofkan weelan yahay ma naxsiyay waayo internet kaaga lacag badan ku daawanaysa wiida adoo internet ima daawan kartid moogt bila internet ima daawan kartid aniga lacag badan ku daawanaysa sharafta iyo karaamada ilaahay bay gaarsiin adigu ma gaarsiin
ilaahay bay gaadhsii wada inaad lacag ugu daawatan iyo money ugu daawatid money baad ugu daawata anna iska daa lacag bilaash baan ku daawaday bilaash tamar iyo damar ku daa nadagista en bartan arba ugu diraya baaq labaad hablaha ama dumarka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan hablo walaalayaal hablaha ayay gibaati dumarka ayay gibaati waan u jecel gidaar ka sarag waa kasoo goa gurbeel jooga en hablo hablo ragina Soomaalida daska qaata aska fadhiir yaraadaan dhikriye macaanya gaasa qabaan cilidina taa ma jirto mid dhaga xoon qadmoon waxad ku faleysiin ma jirto arurtina meel u doonaysiin ma jirto nin Soomaal oo mid baan ii sheegay laakiin wari yalka xafado yalka xafado mid ii sheegay haweey waxa la yiraahdo guurka ama jacaylka xuduud ino male haddaynu ay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasto ay joogno cid isku guursanaysa ay isku guursadaan guurkeenu waa hidiyada dhaqankeena waxa la isku haystaa waa dowlad iyo siyaasad baad la isku haystaa inuu arrimuhu gaaraan ma aha hablaha la guursanayo in la ka hadlo ma aha waayo waxaan arkay baraha bulshada dad khaldan oo daciifiina oo soo gala oo nin gabadh guursanaya ninkii gabadhiisii la caawdhan dabac arrayo kuriga dhagayay ka waxaan leenahay habluhu karaami niga mudan yihiin meel kasto ay joogaan waa hablaheeni habluhu habluheeni aladay nimaa shucayb oo nimaa shucayb ragga Soomaaliya dad reebin xaqad markaa qabanaysa xaqad qabanaysa markaa nin baad rabtaa ugaali ka dhirgiyad rabtaa ugaali ka dhirgiyad ay baby Hey baby, what are you doing? What's this baby? Small eat baby. I don't eat never this baby. Hey baby, I'm so hungry. Figured I want to eat you baby. Yeah, yeah. Naga hagga bigu soo ta naga haa. Tiwaamiga sawtaa beti tiw ta gurayaan oo roohay dhama lacag wala tirnay. Yeah, subhan khayaadi. Warnaga ta kugu dhici weeyde. Mid baan maalin ku aqbu soo waxaan soo tarwaan waxaan. On yaabayba. Jirbu unay sadbu unay wan yaabayba dad ma waxa soo dhaweysiinina inaadar gudoonay daab baa laga xaday farabadan daab farabadan baa laga xaday ninka boqor buur madow suwarku nagu soo gaaray aadan unay anagu beesha ku dhashay boqorku dhalinyarta Facebook go qabilsin guriya lagaatay guriya la urursaday dad kimika guriya la weesitaa een qolaba difaaca meelbay kaga soo jirtaa sida nagu maqaalaha odayga waxa laga hadlay laba fargal hal shuuli iyo waxa laga hadlay sharaba dahaba waa boqorka creative africa sharaba dahaba xidha reerkiisu waa bar laayeen laakiin waxa uu maanaaya boqorku inuu waxaanu sitayn dahab baheen ba wixii ciyaarka kuwii ciyaarka inuu yihiin bal maanaaya ya xalaari wixii loo dhin jiray ciyaarka loo xulay jiray boqorku boqorku xitaa gacan weyn u daawistay koofiyad horta dahab ma taamaaminiyan wallahi wallahi inaan aaminin wallahi horta ciyaalka xafada dalo taga kufiyad buu si taadaa qorta laga jari laa wallahi gabiisa ma sad bilow horta la arin la adiga ragii ciida galay ragii arameey arkin yar ragii aan faarixan ka dhasin ninkan ma aragto ninkan kufiyad dadab gaad si si taa ragaan waxa la soo horbir jirin qarraacda la soo horbir jirin qorta laga jari laa wallahi dadab si toodaa daasid buu si taadaa wada saar daasid aan liido weeyadagu daasid aan liido bista wallah daasid kostada weeyo kostada caanad kostada ay ku jir jiray marinj loo sameeyay madaxlo ilaa boqorkii noodda ilaa boqorkii noodda barbinaa ay boqorkii noodda wala soo daayay maxaa la xiraa dhiyo boqorku waa ruwaad ba boqorku la soo daayay bi gudoonay wala daab ma waxaan daab ma wala waxaan daab ma aha boqor la si kofiyad dheeraado boqorko boqorka hawshiisa iska wato boqor boqorka hawshiisa iska wato laakiin boqorka balaay boqorka qaraac ilaa wax ku cunaa alniyo qolada horta boqorku wuxuu ka saabay horta moogti ana ma tii ka shakeenay ila boqorka dhan yaray tii moogti ninkan boqor buur madow wato ciyaal hargeysa moogti reer hargeysa anaga fajda ninkan hargeysa ku soo dhigay ninkan wuxuu ka yimi boqorku wuxuu ka yimi ciyaar gaabo ayuu ku soo bartay aaga degmooyinka ciyaar gaabo wuxuu ku soo bartay boqorku boqorku reer burcama wallah boqorku burcu soo daba maray gas u soo dhibirtay burcu tee ka dhawday soo maray hargeysa tee ka dhawday hargeysa taa dheer ee tababare taa soo marayba
tan sarsar mayga ayuu soo maray odaygu halkaa uu duuyay dalka soo dac tuuray hargeysa odaygu taagan yahay dhac uu fakaray odaygu hargeysa ku xayraamay inta maxaa samaysa anuu maxamed quraan buu furniyo hargeysa buu arkay oo dumarkiiba dhang siyaarayaan mooy shir walaalkan maxamed baa ku fiican ba in laga furo maxamed buu sheekh madar ka furtay sheekh madar buu maxamed ka furtay maalintii ugu horeysay boqor burmidow ninka aaminay boqor maxamed buu furtay ninka maxamed markuu furtay uu kala kacday meeshii subag uu noqotay buu boqorku markii baad aan burcadan u dhaaf buu boqorku boqorku burcad waxa uu la yimaado hargeysa iyo reer ceer gaabo boqorku la tagaa boqornimaan ahaydee wuu doctuuray ismaaciil xabiib ismaaciil oo ismaaciil xabiib ismaaciilo waxay caadi ma jiraa ba boqor burmado waa adeer kuwa boqorka adeer kuwa warana kuwan isku kaftamaynaa laakiin dee wixii runtaa baan anagu sheegaynaa waxa runtaa baan sheegaynaa boqor burmadow maxamed buu ka furtay hargeysa markuu maxamed hargeysa ka furtay haddana wuxuu qabtay meeshaa dee tulki degaan buu qabtay boqor baan ahay buu yidhi boqor baan ahay buu yidhi isagoo wuxuu nagu soo noqday isagoo la boqor baan koofiyad weyn sita koofiyad weyn isagoo sita meel lagu doortay cid dooratay nagu ma garanayno laakiin ninkaas dadka buunbuuniye waa reer hargeysa ee balaayada ka dhigay hadaba ninkan jaanis buu helay inuu qofa jaanis buu helay dee salaam ku wada sikiyo dhageysu ninba jaanis buu helay ninkan jaanis buu helay nin kasta walaahaga sug weeye moogti nin kasta walaahaga sug weeye boqorko markaa la buunbuuniye oo laleeyay boqor burmado war maxaa taba la kuuri waxa la siiyay ninkan local buu sheeganayaa oranaya boqorka waxaan ahay dee musaa boqor uu oran waayey maxaa waxa la siiyay ninkan wuxuu oranayaa waxaan ahay boqorka habar xabuusho habar loof uu oran waayey habar xabuushoed uu oran waayey war maxaa boqorka duriyadda may hadaa maxaa boqorka intaaf soomaaliya ku hadashaba meeshaas way bannaaneed ba cidna meexan xaadhanba al war kaalay suldaamay leenayso iyo malaaqiyo shoo boqor ba maweelihiinba ha uu seexdayba boqor boqorka ummadda soomaaliyeed afka soomaaliya ku hadashaba wey titilka isagoo iska sito dhabarka dow suran yahay ba hadafkii ugu horreeyay u dheliyay goolkii ugu horreeyay u dheliyay odagu ila yidhi ninkan waa boqor ba ila reer majlidu xitaa way usraadma iminka islaanta miskiyo futaday ula dhacaan dhulka markuu yimaado meesha u tago majlidu day tagaan waa boqorkii imaadasaadha waa boqorkii jeegaalamaadya waa boqorkii jeegaalamaad waa boqor maanta waxaad igu soo dhoweeyeen mugti heesay qaar wallaahi xurta ku haystaa wallaahi xurta ayuu reer majlidu dhalinta ku haystaa isagoo halkaas ka jooga ba cabdilaahi yuusuf ba ilaahay u naxariistay wuxuu soo riyaday oda yaroo nacnacalaal odhan jiray jaamaca la jaamac mooyi meel u qabtay isagoo buntland maamuli jiray ba cabdilaahi yuusuf baa soo riyaday wuxuu soo geliyey sanaag in taariikh ma garanaysiin wallah wadar yareedeen berigaad sanaag buu soo geliyey jaamaca la jaamac ayaa fartikniyo dugsitaa soo galay sanaag somaliland soo galay iyo diego ordiya boqor burmado baa isibni maanta maxaa ku dhow maanta nacalaba beesha daarood maanta heshiisi maanta majeerteenka heshiisi oo dagoo shacabaxba odaga jaamaca la jaamac buu qaaday xafaayad buu xuray langrusru laa waxa garo saara labaatan gaadhina hadda uu ka haysto dee reerood wataan war maxaa ta waa boqorka ummadda soomaaliyeed waa boqorka ummadda soomaaliyed waa boqorka ummadda soomaaliyed garow uu tegey jaamaca la jaamac cabdillahi yuusuf buu heshiisiyey maam cadam muuse muwan cadam muuse cadam muuse isaga cidba cadam muuse isagoo filan kartoon ku daawan jiro isagoo weligii dagaal ba muu gelinba cadam muuse wanigii la kari waaye kaalay somaliland la dagaalam bowayaal inteenna ku waalantihiin inteenna ku wadaan bowa filin kartoonkan socday ma arkeen waan toman jeerinaba caadiin ahayn wallaahi farjid ugu dhegaya toman jeerigan toman jeerigu daawada odagaasu siyaasad iyo waxaaba kuma jiro toman jeeri ninkaa dilankama soo gaadhabi kalimiga kale isaguna bullaan haysta macdoloolku aad u xunaa kaascandho waana soo dhaweynaa laakiin kaascandho kaascandho maanta u cadeeyey inuu farmaajiyo dowladda soomaaliya ka amar qaadan dowladda soomaaliya xidhiidhkii bay u jartay dowladda imaaraadka qof ka mid a qof dowladda soomaaliya ka mida oo tegi karaa ma jiro imaaraadka manaka waalan markaa soo kan imika imiga jooga gaas soo kan gaas candho soo kan jooga imika sida fiican loo soo dhaweeyo odayga gaas candho halkaas way cadaynaysaa inuu xitaa farmaajo gaas iyo buntland maamulinba sawda buntland imika caawa hurdaa madaxtooyada hurdaa meesha war markaa ila socda odagii wuxuu kusoo shaabaxay inuu heshiisiyo ninka la yidhaho jaamac cali jaamac iyo cabdilaahi yuusuf buu heshiisiyey ilaa u naxariistee haddana dagaal kaloo meeshaa ka dhacay reer majlidho isku laayeen mooyi waxaa laygu yidhi dhul bay isku laayeen iyo nigisaan iyo dumar iyo waxba isku laayeen
وريانا قر قاضي على الدب قركي نوجي يلا نيك بيرك لا يبرنا الدب كسيتي ده استدنا عن اللي دوج الدب مودي يعني ده يقولون موجي وود تجاي مطلبات كود تجاي دنا ويشيسي توكا وكيا دنا وود تجاي بقول وكيا وود تجاي يودي لودن شري يشيك هو هذاك لودن شري قذافي مار ملا قذافي وود تجاي قذافي الدب بدن سوسيي لكن أنا يقول عنايبا ليكور داب كي وريبري قاعد دلسوسي يقول عنايبا ليكور ديما فربضان بالكويش وطيق أنا بريجن كبودي حوي بريجن كبودي وطيق أنا مش وطيق أنا كبود سريع حوي بريجي دولة دين دولة دين أنا واحد معسون تي دولة تشاينا معسون تي تشاينا بقول بور ما دولة تشاينو تشوج تشاينو تشوج مقاسروا بينتو واحد معسون تي مترتو ملك معسومي مترتو أنا لا معسومي أنا بقول ما تسمعلي يد أه سيرانيو يعد وطيق معسون تي مترتو وهاف سيرك يقول ريو قلا أذا قول هاف سيرلي أذا قين تمر كييب دولد دو عاي دولد منك عاي دواي مسكي يمد دواي أذا قام قاعد دواي هذا سك فرديو سك شاي سك عبيه أذا يلم تشدق قرعة وقش كينا يا أفر يرر هر رعاء والوان بعده قييمي والقال دولد محل قاسي ولا كوري بقرب برم دو ما أنا كات قرعة دين الله تمي وش جين شكتي غير متشدد يا حسد أنا كات الله تمي مكان الله لا يدهاي بقربان يا وحنا عاسة دولد كار وريا كم عاريو صدع بقربان بقول نفتن هذا قوي كجبيان مرق كجبيان هذا ككاريون بالله قادر أترك لقي بقرب وحلقي أترك لقي والله مرق صوب حنا وتيار جيس الله كينار جيس مرق الله كينار واد توات الحرية مرق أنا نكنا ونوالا نكنا قرني مدة سمال لهم كسور شيدا قرني مدة سمال لهم كسور شيدا نيجي كود دفاعي القبيل اللي ما كود دفاعيو هذا كود حاله والله ما لهم ما تقصعته نيجي قبيل مرة منه أنا قوم عربنا دل خيجو ميدان ربنا دل خيجو أنا في عمر ربنا دل خيجو بلا قبيلة ربنا مركا ذارك درتي بدو عايسة نور نجاتك فاطمه بلا يا كده عقول حيزي سيلاني يسقم عقلي لبضن نومين أبرش على ماهن هذاك درتي بدو عايس أني مني محيقني مني مدوه لبضو والله انقابيو labada walaal walaal langab markaan anigu halkan ka hadlay labada walaal langab wi farax abdullahi ma aan waxaad muddo iyo farmada biciidan ay soo sirdigay aanu runtii sheegay oo ciruna sheegay oo ciruna ayaan sheegay qof doois qaar war boqorku caadi ma boqorku caadi ma boqorku waa bilaayo boqorku waa bilaayo baahan yahay laakiin anagu waxaan mar labaad leena أنكون نوصناي والله يدنا سيدك لوكي وسيدك دجان لوكي وهي كنا عبره بشدة والله أرك دورة سومالس ما تقارن والله بذا فرق لي شوية جو كيرا بور قرمات نقطتين إمي كمركا دوريد ده ولا يسوق راعنا يرسوا فهم بيجوا waslaan halkana haday codkayga maqashaba qaw biirta ayna sigaareed qaw biirta ayna sigaareed qaw biirta ayna sigaareed ani sigaar dhayay istaaba sigaar keenan iibiyay muddo sabarta habartu niyo nuu tarma ka iibiyaan den soo qaado mis sigaareedii maada bara jaraw kala gurasan anaga musamsamay ku dhacday si jeediyo soo jeed badda ku dhacday adoo barjac aad aragay soo si dabano ama andaad ka tabaad oo barjac leh afjaa bal ka taal halka fadhi umar ka rag ragu kaftamayaan lama soo dhex galo adigu cid gudubayso un baatay adu cid gudubaysa un baad ugu taagan laakin dadku labada nin ee maadeer ka markay kaftamayaan lama soo dhex galo aniga boqorku maadeer baan ana soo dhex galin teslaanta waxa laga siiya waadu isbaaciil haybo nuu islaanta u raar wasan cadaana wallahi wasan cadaana waxa weey jarmal ka dhaadheer weeyii laakin saanta wasi gar cab midaniyo faalig bay qaaday sigaar say wax biisita lug baa galashay ba لوك با غلاشه بي سيجار سيوا بيسا ورتو حتا لوك با مرسون تيبا وارا دوود لا سوتان نو دو او وحن ربا ان ان ديغ شيكيو جعيل سوبالي لغي ان ما ماناي سان جعيل ان ديغ شيكيو عا نايا ان دان فلوخن يادان قروح بدن نبي مكلي بين كو غورسينا ما قروح ديده دي فلوخ مديده دكا غلى ددك كلا دي كم كو مشغولات دكو كو مسيره ورد هولاها قبسو ايانا والله هولاها قبسو
choose choose walaal choose awlaaga qabso walaal dhabarkana tus walaalo inaad gurigiina weelka uma dhidba fiican intanagana dhageysanaysid ish fulxumaa ee fulxumaa kale ma ku gursanayaa kuma gursanayaa maxaa fulxumaadeed adag ha galay ama fulxumaado ama qurux badnaado waadiga ku hawl ku taalamaa hawl ku taalamaa ugu ligiskaaga iska meedo walaalo warada waad ila socotaan waad ila socotaan arada waad ila socotaan ay u saaray jaamacad abdullahi inaan raaw saaranay war ala shar garay jacayl ay ku soconaynaa ala gaarsiyo 170 gaarsiyo jacaylka marti marka caawin ka sheekeynaya jacaylka Soomaaliyu sayu taqaana jacaylka iyo jacaylku si u yahay Abdi Burhan aad iyo aad ba ku salaamaya suldaan soo dhawow waa boqor ku weeye beesha mar jeerteen soo dhawow boqor hibeeral aad ba ku salaamaya walaal hibeeral nin maxaa boqoranaa walaal banaan digi walaal aad ba ku salaamaya Maxamed Aadam la soo dhawada dhamaan waraa oo jacayl ka shidantay jacaylka caaw ka shidantaa jacaylkii waay arag astaanti lagu xusay haye jacaylku waa iska tiraadaan jacaylku waa arag astaanta lagu xusay jacaylka wali ma laysan horta marka jacayl dareentiin maxaa hagaayda hanuunta gelan jacayl baan isku dareenaa oo baan tiraadaan jacayl hagaad ka dareentaan id sayro ku salaamiga soo dhaw jacayl marka laga hadlayo hagaadin xanuunta jacayl qofka kaliya tee jacayl u hayo waa qofka weeye salka bidix u gariiru eeg if you feel sal gariir jacayl baa ku haya salku haddu ku gariirin wax jacayl ku haya ma jirto sida phone telefoonkaaga phoneka marku gariirka ku xidhan yahay dal ku soo waca qofka jeceshay markaad aragtid weyna saa u garirtaa badhaadada weyna saa u garirtaa garba labadaada badhaadada isku dhacaa markaad qofka jeceshay aragtid ragii dumar baa hoow waa anaga noo yaalo ma manin hoow ma naago laakiin jacaylka xeerkiisa lama baraydna Soomaalida way wax ka dhigtay haday arkaan qof iska faraxsan nolosha Ilaahay u macaaneeyay jacayl ka sheekeynaya haday arkaan ama noloshiisa dadka ku qaracsan isagu dadkan ku mashquuleen ish wallahi kana waa abto ish wallahi kana ma shaqeeyo ish wallahi kana wareede iska soo cadayda hawlihiina qabsada aniga labada aniga 120 kaalaga ku jiraa dad caadi ah oo ciyaalka xafada iska sheekaysanayna jacayl ay ku soconayna walaal sulayqay qabiil kama hadlayno walaal wax waa kaftan oo diine kaftanta waa loo jeedaa walaalo waxna wax weeye waa real siraad المهم لكل شيء الاول في الزراعة في الامه الصوماليه على ذلك سامو واد قد مو قال كرتان ونحن اريد والله نحن اريد والهذا البنت الكبير الديزك حبك كل صومالي حبك وارد راس عطال اك واستانت اوغو ريسا اد كو دريمي كرتو انو جعيل كو هايو ama qof aad jeceshay awalan wa in lagu garto qofka jeceshay markuu kaas warbaxo salka bidicdu aku gariyo ama midigto ama labadaba wada ciyaaraan oo shaqeeyaan ba waxay ka mid tahay jacaylka qofka aad haysid waa naxdin balaa waxaan eeg waa naxdin waa gariir boodiyahay gariir lugahay gariira wadnahay gariira deftada way ku gariiraysaa dadkaad u sheegin wad xishoonaysa oo fida gariirka ceebad u haysata waxaan waa cudur Ilaahay ku keenay xanuun ma xanuun ka qarsanayna Soomaaliye oo nigi sanad adag walaal xidha waxaan wax anaga wana soo maray fida gariirka iyo jacaylka iyo waxaan soo maray jacayl horta wallahi waxa weeye wasraad Soomaali anigu weydiiye jacaylka wasraad jacaylka waxa uu taqaadin wiilkay su'aal qabiil dirti jacaylkaaga miyad ugu tagi lahayd jacayl dirti haddu anigu gabadh tiyaan jeclaado qabiilkay doontaa ilaa ma isna galiyada haato idinku soomaaliyeed baad sheegaysaan ku baraatay inaan soomaalida dow soo xog weyntiin soomaalida u soo xog weyntiin ilaa ku kuyo may haato kiniyaatigu gafuur guntaan leegiyay mid ba man jeclayba wallahi halkan niyo joogtaan jeclayba
aasta gabadhaada ku rakiban gabadhaa badhida ku rakiban iyo dhexdiida iyo jidkay leedahay inaga gabadha Soomaaliyeed horti qurux badan iyo gabadha Soomaaliyeed calooshan lacag ma ur nooc kun ma furna calooshan iska ridin anaga fadhiiso de fatahay qabiil iyo balaaya ilaahay kugu dul maray naga fadhiiso boqor buur madow baa u saaran de profile ka naga fadhiisanaya naga fadhiiso waa maxaydni walaa wada dirna dabaar raaysa ninka ku qudaamiyada arurta u dhashay qabiilkaagu weeyii qabiilkaagu leeyahay ku qudaamiyay arurta u dhashay hameer loo sirintii de kula jooga weeyii qabiilkaagu ma wad ka baxday qabiilka qabiilka boqor buur madow wad ka baxday habeenki lagu fuuriyay ka baxday qabiilka arurta u dhashay baata noo soo meeraa leesareen ur naga warada wada la socotaan idil abbas warid al abbas yaad ba ku saamaya idil abbas yaad ba ku saamaya soo dhow idil abbas jacaylkaaga dadka war idil abbas qof kee sarkaan badu is jiraadaan moogti idil abbas qof kee sarkaan boo is jiraada maanta sarkaysan is jiraanaysan jumuuro ba sarkaysan is naaysan ek marayn ka gudubno qodobka marayn ka gudubno ama gariirka marayn gariirka ka gudubno jacaylka waxa la galaa qodob labaad ba la galaa qodobka labaad ee jacaylka la galo hortaan uu jacaylka mid baan ka aaminsanay jacaylka laba waxyaabood baan ka aaminsanay labada waxyaaboodna waxaan ka qaatay laba dumar ah oo fanaaniina waa dowlad idinkii leeyahay ee Soomaaliyeed baa ku heesa jacaylka runta waxa ka sheegay oo dumar Soomaaliyeed tusaale ahaan imigani Soomaaliyeed ama aniga kale ama nin kaleba inan baa imanay sadex qurux badan baa imanay soo kale arago biyadahaba meegab kan si fiican daa soo marsato aan iska khaldin de qaarba meegab ka si khaldan soo marsada meegab ka si fiican daa soo marsatay kale arag oo taaganay banahayn ba bacayl ku ku sheekatay raga Soomaaliyeed 199 ma diide ama haasa lahaado ama tuma carur la dhalo ama gabadh ala jeclaado ma diide abbaay aniga miyaa abbaay ani cid lama sheekaysto runta markan ku sheego in lama sheekaysto niska ciyaal xafadaanahay in cidan la sheekaysto ma jirto baadhe dumarka Soomaaliyeed laakiin runtii jecel yaan dad ku taadina waan ku jecel gabadh qurux badan baa tawliga nin qurux badan oo hawl nin lacag la haw dhowr jeer baan ku sheegay ay soo graacin wadaag fadhida wariyay ay soo graacin in jacaylka ragga Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed haduu ninka ma lacag la haado hadii aad tahay ina Soomaaliyeed hawla Soomaaliyeed oo xishig iyo qiimo ay sharafti leeyeen ama karaamada ama khiyaamaan ragow wallaah waxa waalan in lagu adu dhuuban leey caloosha waaweyn leey bidaarta waaweyn leey waxa horta ku bidaarta inta ku jira saddex raas qaybo badan kala baxna waa 3 parts Soomaali men 3 parts luqaar lugu yar qar calool waaweyn qar bidaar leey anigu bidaarta inta ku jira dadka kala bidaar male ilaahay abuurtay calool weyn male dadka kala ilaahay abuurtay lugu yar yar male dadka waxa la nagu hayaa dadka Soomaaliyeed marka sid bilaay iska dhigaysa war ragga Soomaaliyeed oo gabadhaad guursatiin ku af beela sida ku soo indha beela sida nimca joker ugu indha beelay kan wuxuu qaba ma aqaanida magaciisa leeyahay waa fanaan sidoo kaas ugu indha beelay lugta haysto walaal naag Soomaaliyeed haysiin lugta qabsada nimayo cid idima yeelaysay qaab xadina arkay shaar weyn bas wax xornaya iyo siwaal weyn oo hurud furud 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 mursigaal ku dhaxabiyaan meela cuntada deela ku xuna wariyaad iyo ruuf ku walde walta oo kuwa la sawirtay beede ya war beesh mi argeysa soo wabro imsa Muqdisho meesh imsa wa qardho meesh ma yitar markay ma aqaldan dadku cuntada cunay sigaar ka horta kala dhaxba wallah meena dhawayd mi sigaar abiya la qara saaray meesh la ku ka dhaxba sidoo ma noori wala daayaga hadaw wax soo gaaday dir kuban simiyo wax soo gaaday abla Soomaaliyeed markad weydiisay ku taad xiriir ma kula wadaaga ama jacayl quruux badnow lacag yeelo waa doontid ahow gabadhaas oo aday xiriir leedahay xornaa sawal inaan baa jecelay soo duci walaalay inaan ka inuu ilaahay isku hayo calfuulaa loo jecelayaan oo jecelay wallaah waa runta wallaah waa ableena Soomaaliyeed ragow waa ableena Soomaaliyeed meel ka sagta maad ama dhusan maray baga tamaad ama burcaga tamaad abla Soomaaliyeed anigu ismiin abla Soomaaliyeed anigu ismiin waxaan soo hayna ragow iyo anigu ragga sheeriyeen ragga qadad weynta waa ragow iyo ragga noo sheeriyeen okay benti abla markaa ragga ragga badan sadde hasbu qaba inaan baa baranay sax kuna sawir uu ka helay isaga abu ama hun jacayl ma samays may ma aniga jacayl ma samay aniga mishaajidka gurigeega kama dhamaada abaay mishaajidkeega
agurigan ga siyano hadda xasuqba sadda xasuqba gabdha ugu been badan war maayme abdi bilow abdi bilow gabdhu walaan ma beeb bagne gabdhu aday sheekadaada diideen hadalkaaga diideen sheekada dumar kugu la yiri walaal sheekada xun baad taas sheekada fiican dumarka oo inta ilaahay kuma diideen wallahi hablaas maad waa masakiin wallahi waa masakiin hablaas maad wallahi dadlaahada shid si nuwiin adulaha sidii inanta fatadeed iyo naasiid aad ka wareysan deeranta العادي أنت الدولة هذا الشيء ويكو يليسا ويكو يليسا أنت دي أنت مرقى ومرقى ساوتك جد أبايا والله خطرات أبايا واحد كدو واحد أولاد تمادي دي أنت ونغات بيقورنا يساعد ورضو أن وادي لا سعطان أي نسي قدونا دبا حقا تعايلك تعايلك دادكو داي بيانس كشيك يان وحك رما تعايلك دام حين كوان مسيني jaceylka waxaan ku aaminsanahay aniga hees baan jecelahay ay qaado saara ahmed jaamac ilaahay uu naxariisto ilaahay uu jana farduusage ilaahay uu dambigeedii dambiga waalidinta badhaaf ilaahay uu qabriga waasici iyada ilaahay haaskaygiba ilaahay uu labadooda jannada geeyo weena waxii allah ilaahay uu dambigu daaf ilaahay uu qabriga waasici ilaahay uu dambigeedii dambiga waalidinta badhaaf ilaahay uu naga daban naxariisto waraamin dha ilaahay naga duu naga diidin ducayni ilaahay uu naga daban naxariisto islaanay qaada jirta in heesay qaada jirta in saar ahmed eestay qaada waataada eestay waataada naf ku jecel adduunyada ayaa wacan wax nolol la nimca lagu la yaani adduunka waxa ugu fiican qofka adiga ku jecel ka jecelshay qof kale uu jecel yahay qof kale isaga idii daba araya waa dhibaato la kama yaabo inuu ku jiraado laakiin qofka aadiga ku jecel deg sumaayde degiste qofka idinka qofka adiga ku jecel naas baad u haysataa naas ma qof adiga ku jecel qofka naxay wi qof daba socda ya ramuun ismaaciil aanu ma heesaba ma heeso aan kasi laakiin ku tirada gabadhii waad ugu macaanta walaa una dubro ismaad walaa waa naas turaan aan kasi ku tirada habiibi hees kaalayo ma habiibana uu dooyaa sagawar ya war macallinka wax ka barta war wax barta idin ku dhacday wax barta Soomaaliye Soomaaliye mid dalin sheegay anuu Soomaaliye mid dalin ku naxayeen dilin sheegaya dhamaantii waxa weydiisay manta marka kafta ka wadaad markan dawladda ay waxaan ka saaro qofka yara Soomaaliga marka bacadla la geeyo wax loo soo yibinayaa suweel ama kabo suweelka weyn baad loo soo yibinayaa xunay hooyo suweelku ii ka weyn ama aba suweelku ii ka weyn war xiraa la koonaya laaba way soo koraysaa deeg laaba la qoonay wuu sukuriisa waxay rabaan inuu suugaan laba yidood ku yidood qof yar oo wasaaradda kubadda raaysata qof yar kaba loo yibinayo kaba wuxu dhawaatay dhisaban buux dhaama tayneed buux dhaa kaba hab luux dhaama buux dhaa xal loo yibinayo 24 kabi ayuu yiba loo yibinayo ama ciqaal shidaad xiro hooyo kabi kaba weyn waa sukuriisa wuu sukuriisa xiro wuu sukuriisa hooyo xiro yaa soo kugu dhacday yes aamila ku turuusulaana yeed labadeena badan ku dhacday hagaad kaliya aniga ku leedahay ku dhacday labadeena badan ku dhacday ilaahay baan ku barina anigu adiga waan ku naxabay idil wadaal idilay anigu ma qaanaa adiga balka waran haddii naxabtay adiga jacaysba adiga ku taala waxaas wax adiga ku yaalay weey waan seed dhibaatada adiga ku haysataa waxa weeye waan seed dhisiiska adiga ku jiray weey anigu ma qaano ama naxbo ama jacelo shaqaan ii taalo maaha adigu waxaan u qasaday ku dhubaya I hate you wallahi waan ku naxbay who cares yadu sheegaysa walaalo aniga ima sheegaysid ama jecelo ama naxbo hawl aniga taalama walaalo kurbanka ay gudbiye warsoota samiyo suayb naabal soo dhaw samiyo suayb taas waxa weeyo dumarkan ku qoslo commentigooda kamid tahay commentigi ugu badnaa ay soo dirtay commentigu la yaabka badnaay soo qortay waxa ahayd waxa tiray I love you qadaad weyn wallahi qadaad weyn saanu jiclaan daba socdeen oo qadaadkay bararay istaghfarallah in qadaadka deqarxama ka baqanayaa ku naaday ilaahay baan ku barnay sa roobka de kugu daaday samee shuaybay aad baan ku salaamina asma ay naadir asma sharafay farxad waxa weeye waa muhiim dadku inay faraxsanaadaan inay qoslaan waa muhiim soomaalidu waxay u qoslayeen ma ku sheegay dadka kale caalamku waxay leeyihiin dad bay leeyihiin comedian ay leeyihiin dadka caalamka oo la daawado oo lagu qoslo ay leeyihiin
Soomaali qosliga daarki meesid ka gurbeed joogana muxuu qoslaa telefoon baa la kasoo qaraacay Soomaaliya wax lagu lacag soo dir u dhibayn todona ma shaqeeyo todona iskuul buu dhigtay wala ciyaalay yaba ninka weynaa degdeg weynaa baa ciyaalay iskuul buug yaqaan loo dhiibay hadii ay ciyaalay yar isku haystaan buug yaqaan dumarkii Soomaalida waa weyn halkan ma wada joogan ciyaal bal ka dhigay degabigoodi ba waxaan idin kala daarmaya dadka dalkii joogay soo qaraacay dadka gurbeed joogay walaalayaal ma dadka soo qaraacayta ma dadkii hore gurbeed bari hore soo galay toosana koor Seulalay una grilay bay taqaanay dadkan degsiulayaasha ay imi golal soo galay oo fataa dhiginba da Muhammad Ahmed Ahmed Ilyas magaalada Burco habashii baa ku qabsatay xaflada waan soo dhaweeyna ka war aan soo dhaweeyn anagu saad sawadda ku deeku ma qabsano xaflada ma wax soo weyn ba ma deerki ma kay gubeen ad sawas anaga noo ku dhigana de stadium tonka may wada dadka sawada wada xarusanaya dabayo dadka jaarka iyo jaarka inda lagu daraan bay rabaan walaa sawad ku sawaya asabo na warta kala idilay idilay kala warta blog aan ku saaray idilay lugta ka xadhay idilay waa daba arartay idilay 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 heshood qof dumar ah tahay karamada daasiigin kuma aqaanabi ku qofka la awlan daba araraysa heshood Hesoot wadaanaad nan ka dhigtayna adeer bismillaahir rahmaan rahiim yar madar maanta suusi gurugu fina waxa hef raay isaan ugu sii digis wal taayil gabi ku socoreyna taayil gabi ku socoreyna taayil qodob soo walu maxay ka aaminsanti anuu taayil qowaan ka aaminsanay baan idin sheegaya taayil qowaan ka aaminsanay waxa weeye ifka demil iyo luul la ku dhaafsan maayo dhabtu taayil ku yaala tabtu chaail ku ya allah tabtu chaail ku ya allah allah chaail kala ku sheegay ba gabiisa waa madraq iyo siraad iyo sirirtaas oo uga gelmaysatin haajiyada adna ku qanacday ku farxada suldaan ma aha romantic u bahyar soo qaad ma aha saaxibada aashigi ma aha nigi siru bluugo seevi ma aha daas waa jirta ma aha saaxibki this woman is neat waad garanaysa waad garanaysaa saaxiib taayil ku wasra waa BBC maanta la arayda adoo BBC war blog baan saaray baa juunto yar waa ban gol baan leeyahay anigu waxaan leeyahay jaanab aan ugu leeyahay jaanab halkan aniga ugu xiran ma buuxsanto waxaan sheegayo waxaan ku hadlayo qofkii yeeli waaye ee diida ee dhagaa ka furaysta suunka iyo kabaan isku xulaa wuxuu ku cabaa anigu liin ma bixiyo jeelkayga liin anuu from Burco anu isku darbaan bixiyaa isku dar ka hortaan taqaana isku darku waa weeyo aanay finto noorta Hargeysa ma laga ilaato aanay finto waa durdaantay waa ku saabaya durdaantay suldaanaad ba ku saamaya maalin dhigay tiro sawir soo dhigtay ba aad iyo aad i cajibiyay suldaan sawirkaasu sawir buuska iska caadi bilaadan ku galaan laakiin ilmo yar cadaanaad hor taagni meeshana meel cid laabay heed ilma yar su'aal baad weydiisay su'aashad ku soo qortay waxa weeye wax ku tiri war huna meelaha wax dumar Soomaaliyeed marmaray meerkiisa kira cadaanka ma saasu dugu soo yeegiya kira cadaanka ba saa ku yeego yaaban ana dumar Soomaaliyeed baad weydiinaysaa waxa wax dumar Soomaaliyeed in meelaha marmaray suldaan laakiin tabliiq noqo dumar Soomaaliyeed wada helaysa hada tabliiq noqotid waxaad ka mid noqotaa xerta fiila bagaaska aan ka degin ba xer baa jirta jarmanka inala joogto fiila bagaaska aan ka degin moogti fiila bagaaska saaran ba wallahi billahi kama degan fiila bagaaska saarayeen waraad Ilyas budo waatay no intana loo kaca qoftaas la soo bartaa intana loo kaca qoftaas la soo anigu afjeex u socda oo u safray ina naagta afjeexeed u tago abba saaran baska la dhaco tijaanaba angliya taana hubaba tijaanaba angliya ba kullu amaalu binniya kullu amaalu binniya baska waxa u saartay adfushay sandadada doon saaratay iyo nigisantada doon saaratay inaad inta halka joogtid soo siraadid eeg koora adoo waxba calfano dhexda maraya baska tu dhacaba ka war adibatid be malo gobonada ku jarabo ifka baad in ifka baad baastid malo gobonada ku jarabo aakhiraad ka xidhid basaa teela inta dadka kala dala soo siraad iyo horta adab qabri baarta ku socda ilaahay uu masuun ilaahay uu inanta soo salaamayay ilaahay uu inanta walaashay waxaas ma jirto maskaxdaada ayuu ilaahay ku dhex jiraa kullu amaanu binniya waxna way niyada marka walaalayaalow ilaahay ka baryayna ilaahay khaatumada khayran ugu xiro
waara bakhoro inaa salaamid ka soo digti yar waan ku arkayaayo waan markii waan gartay inaa tahay xirtaa file file bogaska la wareegtay baalkaas ka urdayo la wareegtay baalku bilash moogti baalku bilash baalka surdi Ilyas indaa is qabanina gabadha ayaa ugu qortay milki la rooso codsigeeda u fuli oo kale abdi blow adigu ma hablaad markaa ka shaqeysa abdi blow nanta roosiga adiga anaga maxaa naga dhex galay adigu ma ka dhobaatay barka iyey kulni waan wax sheeko soo ka odagii odagii naxaska soo ka maark haynsaguna dhoran jiray waraad ba ku shaamay in kale il chief shudu msafo sooyero ilaad iyas habibi like igu soo shub habibi han yariida habibi sadiga noqday habibi like igu soo shub waan yartay habibi habibi gaariibi dhe waxay like igu soo shub herta herta likeada ku sheegaysaa likeada isku fura saas ku dambi uu noqonaysan marka uu laalo saas ku dambi uu noqonaysan hablaha casaanka ma tara hablaha casaanka ma tara saacadii wuxuu ku ma tara casaanka hal milyan doolar ku ma tara saacadii hadhowna calaabta galeysa way u baray dhalay daacadaafta kullay baad wadan calaabta galeysa inta san euro dalay ka calaabta ku galin san euro lay ka calaabta ku galin wax weyn ku gal calaabta ilaahay aanu ka gardaqso san euro dalay ku calaab walay dalay ka ilaahay ma ka qorin bi زوري واش وقفت معاس وقفتن وقفت ولا الله وقفت روس لا وقفت ولا شيء وسك كفته وين انا انا سك كفته ما كفته كان جعلاي والله عيالك ما قاعد اراهي انا برعان خدش انا تولد برو تولد انا برو تذكر لكن غير بتري ام غير برا كورونا يا غير برعان هاي لكن قلت حكا كلات كورونا يا اود وين خدش ما عينبا لكن انا تولد برو والله ani waxa la midka ani waxa la midka ninka reer argeysa reer axmed ka baa maayay toomar reer axmed baa leeyay yani ka yidagaa maayay dagaal lagu tulooyin bay leeyin be reer axmed waxa lagu tulooyay waa argeysa ba war tuladina waxa geeyay waa argeysa meel kale ma degtin de meer geysa degnaaniga noo tulaa birkaani tulooyay waa argeysa tulooyay aniga bro sa kaftama qofki xaraaqiyo xanaaq qofki yiriyo yeel qofki xaraaqo waxaan ku sheegay maanta kadib idaacadan ku jira ma life aan ku jira daas oo gelin waa dad xaraaqay sidii riyaasaga isbuuca waan ka xaraaqayaa maanta adiga xaraaqday brutal wadi soo galay sadar wadi ka xaraaqaysa adu markaa maan dhigaa baata markaa adu habeenka sa markaa maan xaraaqay adu ilaahay ku tala galay adu ma taageerada daar sanalaatay dimse taageer cud baata adu xaqaa qaldan horta meel fadhiisood ku dhaadi horta is weydii war maar sanal baa taageertaa maya dama wiid baa taageertaa maya dama aad ariyay bin dalaxna sunta ninkan adiga ku qos fadhiisanaysan shugu skaalay fanaa فانا هاتشيو تشوك تشوك قد ادوين لكما هادلي عاوة ساعة البساعة ساعة البساعة قد ادوين لكما هادلي رمضان تيبا سودو ان شاء الله رمضان اسكمن تدكا ومدى الصوماليين ميل قستو اي تشوكان سيدي لو عاون لها سيدي لو قرقاري لها سيدي ولالينا دباتايسان لو قرقاري لها من فلقود قبرانينا كوبية طوان بلود ايانو سيرات ياني كو يبلاي سويني مقابلن تشوكيني bisha rabadan guriga waan dhigaa anuu waan tiiriyaa gurigayga suuf baan ku xidhaa haajeedadan dow dhiibtaaba haajeedada meela ka rido guriga aniga marka raalin noqdo hadii ma mar haajeedada ugu soo rido ugu soo jeeyso baalka raalin noqdo warada wadala socotaan soomaa en hortaan ugu bartan waxaan rabaa inaan maanta idin cadeeyo inaan dib ugu hadli doonin qadini Soomaaliyeed خنيس ومضى صوماليات إن ندبوا جهل الدونين وأيور تقدادوين مفتدين وما كشغينا تقدادويني وفتضى أسطرطة وفتضى لجنينا وضبطى لجنينا ويلا جندبين وعاد وين وشبين ساتين وتعري أبين مدبدين وما كشغيناهم نيو أنا مفتدي سوما كشغينا ونري أبين ورعد جندبين سايون دبيسو عد جندبين سايون دبيسو عد هو تجسين وطقة والله إن ما أنت كده بالمكان اللي نرتانو nin soomaaliyeedu maanta kadib dabadiisa dhigteen anuu kama hadlinnoba hadaan duryadannay duryaday raggan dabadooda u daayay nimayow dabadooda u daayay iyagu samay bariirin iyagu samay bariirin waa rudhaantoy nurdhaantoy sadiga yara laabjay la noqday waxaan ku yahay isticmaalka xaafadda halka la isma soo qabto walaal barta la isma soo qabto halkan waxa weeyo idaacada dadka walaalan kaliyeed hadlaa ilaahay idaacadan kaliyeed hadlaa wa soo qabto ciise waya dagu tala galay adigu inaad ku dhex walaatid ba ana la shar gareeyo ciyaalka xafado
الله شرقريو يالك حافظ دو شرقريا دادك بلغي ورقف كمرك اللي داو هبلو والانا يوح والي تري عيالك هاي عيالك على نيكا والا على نيكا والا على نيكا والا على نيكا والا وشيري تري ورين تري بركم يلا عايسي قصر بحان الدبايم كدادك ساة فيسبوك دولو والا عنيقيا دبع سري ما مليون يو دوك بقلو يو عيالك شارتا نواش شارتي والدي عيالك ني رين تري دادك رين تري وركي مركي لايمك توصل واركو شارتا نقط tabaa gudda ku shargareeyay uu ciyaal waalideeda rabad inay inaad si waalatid ay ku yiriide wallah tabaa ku shargareeyaa waa way ciyaalkii dadka caadi weergan jiray wal walaawi dadka caadi waal jiray riyaas idil deecaashar oo dhigi sawtan qanaale qof la arkay ayaa la shargareeyay riyaaso tan aan maxay anuu horta waxaan dadku qaar lacag baa soo galaan horta imiga youtube kan waa ka buuxa youtube channel ma lihi wadaba taa day haysta YouTube channel melihi adana imika inta yaraan dhaho weer degdeg Ilyas egas Burco maanta baala ka wala durmaray weer degdeg Ilyas egas Burco waxay doonaan meesha ka soo quranayaan dambiga ay kaalade dambiga ay kaala yaka YouTube galiyay dadka daawanayayo wadasho xitaa her baa jirta kalada YouTube ka joogta jirta wallahi I'm fast watch wallahi I'm fast watch like akhyaari like alaygu dhoko like alaygu qabta wallahi qofku ku reeyay daawada waaniga waraad la socotaan mar maranayaa telefoon baa soo galay inuu saad u sugeeyay dad fi aan baati walaalkay youtube ka mar dhaxa galaw dad baa isku caaya dad baa waxba isku caaya dad baa si hor fadhiyo si hor seexdaba wallahi qofku gooriyaan waa mid gabar kale kale wallahi aan waa na dhaaran adaran suuxe wallahi na ka horeeyay la ilaahay lagama baqayo ad quraanka sala ma daawado waa asay leey waa heesa yisraad waa la isku haysta waa heesa yisraad waa la isku haysto kala ma waa heesa yisraad kala isku haysta wulay ala ka hurri ala ka hurri aad baa ku salaamaya suuban abda bakor walaashay aad baa ku salaamaya ku taaginahay aad baa ku salaamaya abda bakor soo dhaw abda bakor ya suuban ay ubaxman ku soo tuur la ubaxmanahay tulay ubaxmanahayn nii ubax yaa lighter maayso nuu taw lighter oreed dabiyay dibato wartaa ma hadba nuu caawaa weenidan garaac jiray weeyo askarta caawa askartan garaacaya lighter ii keena nigi kaliya taas ka garaaca waa weeyo waaniga wani weeyo reer buuca cid kale garaac kitan nigi kaliya taas ka garaaca lighter lo keena waaniga waliyaas ma dhibaato jirtaa waasan ku dhaa dhibaato weyn baa jirtaa laysa yimaadin maxaa dhacay mur dabiyay dibe dabiga markay dibeen biideen waa dhibaato jirtaa waasan ku dhumbo dhibaato ka weyn ba jirta nin reer buuca oo xilliga isla marsiyaara shido u casheeyay oo isla soon oo suxuurta wax yar ka hadhay ublaaleytra dhibaato ka weyn ba qodhin yar horti jirta ilmaad yar yar saatiga ee biidahan wala qodhiyo xiro wax la qaadan karo san ku doortis ka tagaa daba lan gaariga shidaalka idinka walidi ka bixinaya biriga waxa jirtay bari aan ruushka joogay 2010kii bari aan ruushka joogay baa kelmad baan ka qoray oday reer Hargeysa leedaho antar gidaar cunay aad baan ugu salaamayaa bartan wani mujaahida waxa weeye waa mujaahidada waaweyn ku jira xisbiga aan wixid wadani wani weeye ciidda galaa reer Hargeysa sharaf leh ilaahay daayo sultaankaas marka dhowr jeer baa waxa uu yimi askarta raashku waxa weeye waa tuugweeyay dad intaga lacag bay ka urursadaan kuwan jarmalka ma aha gaadhigada ku qaadanayaan maanta u dhimi ku sugayaan marka dambe inuu sidoo kale raga waaweyn dambe wada hadalaa nin noodi waxaan meelaha kaga cunaa haafin ama noo qaad haafri sidii waa ku sidii waa dad ayra weeye moogto odaga antar u beedhow jar gurigiisa soo dhigtan gaadhiga bay ku leen antar oo gaadhiga baan ka goostay shidaalkeen wallahi waa taariikh jirta la weydiin doona odaga maalin ma life soo qaban doona wadan markaa luqada moogo luqada markaa dhalinyartay qaanay waa aniga iyo dhowr kale oo badan guriga jooga yaqaanay naqaanay markaa odagiiba maalin dambe intii ragal cad siiyay buu wuxuu ku yiri war waxaan weydiiyey aday rayaal walaba tagaa doorta maanta qaata war kaalay Ilyas oo inay yasiin oo haadir ii turjo maanta ku leeyahay aday waag taagnay aday waxa ku taraadaa ragan horta gaarigiinu ma gurigeeyo ma ku soo hor goostaa humeel kale kuma soo goostaa mamar ugu gurigeeyo mar iyo goostaa ragga man go'rinta cadaanka wan inta ku wadi wallahi saacadda bay qosliyay
waayigu leen boolsiin buudi tibiyad dooma mar dambe la kama yaabo inaan gurigaaga dhamaadna saaxib raali noqola laba tagay ilaahay maanta noo calfana doono qaadayna hadal nin weyn buu ku yiri hadayra yoldeed barag waa weyn baa timbi uu ana ciyaalka argeysan ahay beeshan taariib iyo nolol baan u yimi ku dheed waxo ma hayo 200 baa lay soo diraadeero 200 markan maalinka 10 euro idin siiyo taariin gaariba nagu soo horgoosay guriga hortiis waxaan adeer cunaade ay sigaar ku cabaa rag waa weyn baa tiin dadka cadaa waa idinka ruuskii dilooda shaqo tagay waa idinka dadkii loo yimi waa idinka wallahi waxay ku jiraan tiikhra shoodi traffic bay ku jiraan waxa tabeeyaan qof qalbi saliim leh baa tabeey ku jiraan wallahi sidoo qanacsay eeg suu si fiican buu qanacay oo muu faanin askar kalaan idin wacaya kuma oran dalkiina baa joogtaa mar xuniyad leedin nimayo nimayo xuniyo daba inta saan buu dadka ilaahay wax siiyay xuniyo dadka ilaahay wax siiyay daa inta saan ciray oo weemiro halay mar dambe wallahi kuma soo noqon wallahi aan tarbeeyaa mustafa ku soo gala Facebook oo soo meeting gro ee marba soo qaban doona insha Allah Facebook ay ku soo qor doona waan isuldaana walla waad liyaqaan una dal liyaqaan sur de sinu wembu ugu waramay moogtay iyaga ma islaan Soomaadu lacag baa yaano maalinka sa gaariga soo dhigtaan ugu dhan gaariga ba goostay may reer geysa waliba waa reer salaxley ku yimid diniga odaga yandi birayaalayo meela buqortay degan buu ku yimid yalka afadow islaamaya balantiin waxa weeye oo walow rabadaan iskamin rabadaan baa soo dhaw barnaamij khayrin bilaabna khayrka la shargareeyo ninki shalay shargareeyay xumaanta aan faafinayay ama daayadan dadka umada Soomaaliyeed ay wada u marinay dadka dad shargareeyay maanta ba waraayeen oo bilaabay asr fiican sheekooyin fiican inuu wax kala faa'iideysano inta bisha rabadaan haa ida golo asuldan bisha rabadaan marka dhamaato waa iska soo noqon doona insha Allah bimlaay kariim bisharadaan marka dhamaato waa iska soo noqon doona sidee niibeen rajabeetooyinka iyo nigisaanta dalka la baxaynaa oo kala bedelaynaa jees tanika qadaad weyn qadaad yar murgaal hawsheeni weyn oo soconaysa halka waxaan uga duceynaya reer majdo ilaahay aday reer majdo ilaahay barakeey reer majdo bilaa Facebook and Facebook aan joogin Facebook wallahi laanti cidmay joogtay abba wayal Facebook ma nuureen wallahi ciyaar ma jiro saaxiibo way idin darsan doona insha Allah Facebookan wallahi idin kala idin ku jooga wallahi inaga idin ku jooga suuradiina qosalkiina baabacdiina faankiina ruwaayadiina waxaas lagu jooga Facebook aad idin joogi lahayn boor mu noqon lahaa dadku iskaga tagi lahayn maxaa la qaban lahaa waayi abba waa qurux badan tahay abba waa qurux badan tahay dad lagu jiri lahaa anu Facebook waxaan u haystay in la iska jeclaado oo la iska gursado 2009kii la isimeeyay nin bay isimeeyay 2010kii jacayl baaban abuuray ilanta arkaba waan jeclayba sidii ciyaarkan de 2019kii ka soo galay Yurub oo waalandi ilanta si fiican day salaanta bay liyaa soo walaalay waran ma fiican tahay ka dareemo inay si yaro fiican day salaanto hadda ma fakar jirayba oo ma ase heesta calaad di soo gali jirtayba dil mera tibana hota hai ha ya do salaat ilan salaam alaykum ya kutri wa bisu chi yanto ku chaash at ya at bar di salaam ya dhamaanti naxam sawad ba ku salaam ya dhamaanti meel kasta joogtoon salaam ya waxa ni kaga tagaya sida iyo tusan aragti dambo wixii sale wallof ban leeyay jacayl ku annuro aashaqo asocdo waydinka one love habeen fiican bye bye.